wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa uu ku soo dhaweeyay isla markaana ku qabilay wafdi ka socday dalka Holland waramurtaasi ku saabsan waxa noo soo diray Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weheliye wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbera ku soo dhaweeyay wafdi ka socday dalka Saudi Arabia oo booqasho ku yimid dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo saxaafadda ugu waramayay qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera ayaa sheegay in wafdigu ka socda dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u socdaan sidii ay mashaariic maalgashi ay uga sameyn lahaayeen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sida dekedda warshadda sibirka kaydka haamaha shidaalka Berbera iyo mashaariic kale oo u baahan in laga maalgashado dalka jamhuuriyadda Soomaaliland saddexdan marka dalka waxay u yimaadeen inay maalgashi mashaariic maalgashi ay ka eegaan oo ay mudanaysaa ay u socdaan shaqo maalgashi ay u socdaan waan soo dhawaynaa walaalahayga Saudiinta insha Allah marka xagga caasimadda ayaanu geynaynaa halkana intaan joogno Berbera yani mashaariic badan oo maalgashi ku saabsan ayaanu tusi doonaa ay ka mid tahay dekedda kutubku ka mid tahay haamaha shidaalku ay ka mid tahay warshada sibirku waxyaabo badan bay halkan ku arki karaan wasiirku waxa uu sheegay in wafdigaasi ay hawl indhaydeen iyo qiimeyn ay u dalka u joogi doonaan muddo 3 maalmood ah isla markaasina ay Soomaali doonaan meelo kala duwan oo dalka isla markaasina ayagu dhimacooda si wafdigaasi ugu soo dhaweynayaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato mashaariicda maalgashi iyo horumarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Faarax Cilmi Godoole ayaa isna sheegay in wafdigaasi si weyn ugu soo dhaweynayo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waana uu sheegay in ay dhinacooda ay diyaar u yihiin sidii ay wafdigaasi ugu soo bandhigi lahaayeen mashaariic maalgashi oo dhinaca beeraha iyadoo hoosay bay wax soo saarka dhinaca beeraha ee dalku yahay waayo sarwaadka aadka u fara badan ee wadanka ka jira waxa weeyaan dawladda hadda inuu dawladdeenu ma hayso hadda hanti aad u ballaaran oo ku soo saartay kaga faa'iideysato maalgashi khayraadka marka aad baan u soo dhaweynaynaa walaalahay Saudiga oo ah dadka inoogu dhow maanta xagga islaamka markaad ka eegto xiriirkii hore inoo dhexan jiray ee walaaltinimo ka diinta ka taariikhda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdigan oo ka kooban saddex nin laba nin oo dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo nin u dhashay dalka Kuuriya ayaa la sheegayaa inay jiraan xubno kale oo wafdigooda ka mid ah oo dalka iman doona maalmaha soo socda waa markii ugu horreysay wafdi ka socda dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ay booqasho ku yimaadaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdisalaam Xariir TV qaranka Berbera